ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ayaa isaga soo baxay afar deegaan oo hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, dagaalamayaashii ugu badnaa ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyay deegaanada dhacajiinka wabiga oo aan sidaas kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixintan ayaan soo gudbinayna daawadayaal. Marka hore soo dhawaada, aan ku horeyna ee degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaano hoostaga oo dhowr ah ayaa ciidamada dowladdu iyo kuwa deegaanka isaga soo baxeen sida la sheegay, waxaana deegaanadaas la wareegay kooxda Al-Shabaab. ciidamo aad u badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyay aagga degmada Xawaadle iyo sidoo kale inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. ila wareedyada aan la hadalnay qaarkood waxa ay noo sheegeen in deegaanada ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen ay kor u dhaafiyeen ilaa iyo lix tuulo oo horey gacanta ay ugu hayeen, islamarkaana maamulka reer Shabeelle iyo dowladda dhexe oo iskaashanaya iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaan macaawisley ay amnigeeda halkaas ka kaashanayeen, hase ahaatee ugu dambeyn ay isaga soo baxeen. tuulooyinkaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxeen waxaa ka mid ah tuulada lagu magacaabo Shanlow, Dhagaxow, Farbaraki iyo deegaano kale oo dhowra oo dhammaantood dhaca dowladka degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. dhinaca kale, warar saacadihii la soo dhaafay soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay soo buux dhaafiyeen meel asaas kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kooxda lagu arkayay ama dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ahay ku arkayeen deegaano aysan hore u joogin. deegaanadaasi Al-Shabaab way isku ballaariyeen, ciidamo aad u badan oo hubaysan ayay keenaan sida la sheegay, lama soo gudamacooda iyo qorshaha ay doonayaan. maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo dhowr jeer oo hore Al-Shabaab ayaa isku abaabulay duleedka ama deegaanada dhacajiinka wabiga. ugu dambeynna waxay warar ku soo qaadeen degmooyinka Balcad iyo Xawaadle qudheeda, waxaana Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay magaalada Basra oo xaqaybisa labada Shabeelle, islamarkaana ay ku xoogan yihiin iyagoo ku qaada canshuuro. beeraleyda iyo xoolo dhaqatada waa kuwa ugu badan ee wajahaya dhibaatada kolka Al-Shabaab kaabiga meelahaas oo kale ay kusoo qabtaan ciddii ay arkaan. beeraleyda iyo xoolo dhaqatada waa kuwa dhibanaha waa labada dhinac mar kastaba, sababtoo ah kolkii Al-Shabaab ay yimaadaan eriyada aan lagu ogeyn, beeraleyda indhaha ayay ka xiraan iyagoo su'aalo dhowr weydiiya dhibaateeya, islamarkaana ku sheegay inay yihiin jawaasis, halka ciidamada dowladdu iyaguna kolkii ay yimaadaan magaalooyinka baaritaan dheeraada ku sameeyo. labada dhinacna waxay ku qabaan dhibaato beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gobolka Shabeellaha Dhexe. wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. haddii aad hayso talo ama tusaale, ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.